Ah ouais, bah ça. Je suis un Asame. Computer kanka firana su computer kanka firana. Firana kurar ki intayu kuchure. Bari kuma chira maisha. Asame. Waa ya saahibki waa asiga ayaa laga yaabaa inuu hayo waraaqo ku saabsan imtixaanka. Waynan waa inaan weydiiyaa waan weydiinayaa isugu maxaa haysaan dhaa yaa rabbi yaa mashaallah nambarkiisii aaway. Halo, salaamu calaykum axmed. Ay waran see tahay sama fiicnid saxaa wey imtixaankii aan diyaarinaya adna waxaan umaleyna inaad diyaarinaysid. Meeshaan aan ku wareersanahay dhakhtarka doktorka markuu sharxay ma soo qaateen waraaqaha imtixaankii hore? Ma haysaa wax aad ka shaqaysay? Ma jiraan? Walaa adigana sidoo kale welwelsan tahay. Waxaan sameynaa dawaayay waan ku wareersana. Waxaan sameyn garan lahay ma seexanin. Maanta dhan waan soo jeeday, waan akhrinayay Google, waan cabsanayaa berito. Wax walba waan qoray, saa u qoray, waan tahalay, waan qoray wax walba. Aada waan cabsanayaa runtii, waayo imtixaanka moqtay hadda un baan akhriyay. Ma akhrinin, diyaar garow fiican ma sameynin. Adigana saas miya? Waxaan sameynaa waayay ya noo soo ducee saaxiibo, noo soo ducee. Waxaan isku dayaa caawo inaan ku dhafro si kan malahan, waayo ma seexan karo. Hurdayga ma imaanayso? Ma dhafraysa adigana? Uf, si kan malahan saaxiibo. Isku mid aanaha umaleyn adiga hataa waxba ma akhrinin. Waa mahadsantahay saaxiibo. Umaleynaa inaan haysto warqahan, waraaqa inaan haysto. Umaleynaa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxiibo. Haye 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 haye. Asalaamu calaykum. Haye. تبسمت بسام وخل الهموم وخل الغموم وخل الضجر. السلام عليكم واتكم حسن تهي دواشة موقال كان قصو دوو نولول قروح بادن مقعي ويبي سكين ولذا لم اسوي دي سيسو اشان سيدان كو توجين كرا كولول ككعب سيدا امتحانك masuurto weysaa qofkeena inuu joojiyo gebi ahaanba inuu ka walwalo u ka cabsado imtixaanka? Jawaabtu waxay tahay may. Qofna ma awoodo inuu joojiyo walwalka iyo cabsida uu dareemayo marka uu imtixaan u leeyahay. Waa dhammaanteenu bani aadan ayaynu nahay, laakiin arrinta fiican waxay tahay waxaynu awoodnaa in aynu xakamayno oo aynu yareyno cabsidaasi iyo walwalkaasi. Haddaba, ii ogolow inaan kula wadaago 8 talaabo cajiiba oo haddii aad nafsadaada ku dabaqdid maalinta imtixaanka ka hor inaad imtixaankaaga ka keli doontid hadduu alla weyno ogolaado natiijooyin aada u sareeya oo aadna geli doontid kaalinta 1aad. Haddaba aynu bilowno 1aad. Isweydii maxaan ka walwalayaa? Aad ayay muhiim u tahay inaad su-aashan ka jawaabtid, waayo markaad su-aashan ka jawaabtid waxaa kuu soo baxaya waxyaabo badan. Soo maaha waxaan ka walwalayaa sababta waxaan ka cabsanayaa natiijo xun inaan keeno, waxaan ka cabsanayaa imtixaanka inaan ku dhaco, waxaan ka cabsanayaa saaxiibadeyda inay igu qoslaan, waxaan ka cabsanayaa waalidiinteyda inay igu caroodaan. Waxyaabo badan ayaa kuu soo baxaya. Sababta aan ku leeyahay isweydii su-aashan waxay tahay meesha waxaa ku jirta arrin aad iyo aad muhiima, waxayna tahay waad cabsanaysaa, waad walwalaysaa, dadkaada kale aad ka cabsanaysaa, waalidiinteedaad ka cabsanaysaa, kadibna ugu dambeystay hadda waxaad isweydiinaysaa maxaad wax u baranaysaa adiga horta? Sax, maxaad wax u baranaysaa? Waxaad wax u baranaysaa hebel mase heblaaya kugu farxdo, waalidiintaada ku ammaaneen, mise nafsadada wax u baranaysaa? Maxaad u tegaysaa adiga jaamacadda mise iskuulkan qof kale dartii? Mise waxaad u tegaysaa adiga nafsada adiga ayaa u baahan inaad wax baratid? Inaad rabtaa mise waxaa rabtaa inaad wax xifdisid oo keliya bes oo iska baasid natiijooyin iska keentid? Haddaba arrimo muhiim ayaa kaaga soo baxaya su-aasha markaa isweydiis. Marka aniga aan ogaado arrimahan, cabsideedu way yaraanaysaa. Ma kala jeeli, sababtoo ah haddiiba aan wax u baranayo aniga nafsadeyda, haddiiba waxyaaba aniga aan baranayo aniga aan jeclahay oo ay tahay wax nafsadeyda anfacaya iyo mustaqbalkayga iyo ummaddayda iyo dadkayga, haddaba waxba ima geli in dadka hadalkooda kama walwalayo, kama walbahaarayo. Soomaa, cabsida maxaa keenaya? Waxaad ka cabsanaysaa un hadalka saaxiibadaada, soomaa, ardayda isku fasalka tihiin, soma waa arrimahaas. Haddaba ma iyaga wax u baranaysaa mise nafsadaadi wax u baranaysaa? Marka hore nafsadeedi wax u baranaya. Haddaba natiijada imaanaysa ma noqonayso mid aniga ii xadidaysa?
mid xadidaysa shaqsiyadayda, mid xadidaysa qofka aan ahay iyo qofka aan noqon doono. Marka arrimahan ay kala cad yihiin, waxaan wax u baranayo, waxaan u aaday iskuulka ama jaamacaddan, cabsidaydu way yaraanaysaa. Haddaba isweydii, maxaad ka walwalaysaa? Tallaabada labaad, qor walwalkaaga. Maxay tiri? Qor walwalkaaga. Hadda warqad iyo qalin soo qaado, waxaad ku qoraysaa wax walbo aad ka walwalaysid. Waxaan ka walwalayaa in natiijo xun aan ka keeno imtixaanka. Waxaan ka walwalayaa inaan dhaco. Waxaan ka walwalayaa saaxiibadeeda inay igu fooriyaan, bis waayo sumcaddeeda saas ayay noqonaysaa. Waxaan ka walwalayaa guriga in la iga eriyo, guriga waalidiinta ay dhahayaan naga tag guriga, nooga bax. Wax walba aad ka walwalaysid meel ku qor. Kadibna saa u fiiri bal waxyaabaha ka walwalaysid boqolkiiba intee ayay suurtagal tahay inay dhacaan. Horta weli ma dhaceen, may waxaad ka cabsanaysa weli wax dhacay ma ahan soma. Cabsideenu maxay tahay aslan? Cabsideenu waxay tahay wax aan weli aan dhicin ayaynu ka cabsanayna anaga, ama waxaas nagu dhacay soma. Haddaba waxyaabaha weli ma dhicin ko horta waan gartay ama la gaaray waxyaaba igu dhaceen may. Haddaba marba haddaysan dhicin, maxaad aniga walwalayaa? Intaan warqaddan soo qaato, saa intaan u qabto, ayaa intaan jeexjeexo, dhabarkayga u tuuraya. Waan iska tuurayaa warqaddaas, warqaddii aan ku qoray wax walbo oo ahaa in waxyaabihii oo dhan aan ku qorqoray oo aan ka walwalaa intaan ku qorqoray ayaan soo qaadayaa. Kadibna saan ayaan u jeexayaa. Waxaan ka walwalayaa imtixaanka inaan ku dhaco. Waxaan ka walwalayaa saaxiibadeeda inay igu fooriyaan. Waxaan ka walwalayaa guriga in la iga eriyo, waalidiinteeda inay guriga iga eriyaan. Waxaan ka walwalayaa inaanan keenin natiijo aan ku helo jaamacaddii aan ku riyoonaaye. Okay, waxyaabahan hadda aniga aan ka walwalayo weli ma dhaceen, may weli ma dhaceen. Haddaba marba haddaysan dhicin, ma dhacayaan insha allahu tacaala, ma dhacayaan. Haddaba haddaysan dhacaynin, iska tuuraya, waayo ma dhacayaan insha allah. Maxaa u walwalaysaa waxaan weli dhicin? Maxaa isugu murjinaysaa waxaan weli dhicin? Qor walwalkaaga, kadibna intaad jeexjeexdid meel isaga tuur. Talaabada saddexaad, sawiro sidii adiga oo guulaystay. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in hadda intaad imtixaanka u fadhiisanin ka hor aad image iyo sawir aad ka haysatid nafsadaada. Sawirka aad ka haysatid nafsadaada in badan ayuu ka qayb qaadanaya guusha aad keeni doontid iyo guusha aad gaaraysid ama guuldarada aad la kulmi doontid, labaduba. Haddaba haddii marka horeba aniga aan nafsadeyda ka aaminsanahay in imtixaanka aan waxba ka keenaynin, inaan ku dhacayo, in saas natiijadaas aan la kulmayo, waxaas un haddaan ka aaminsanahay nafsadeyda, in badan boqolkiiba sagaashan sida ayaa dhacaysa. Haddaba marka hore ka sawiro nafsadaada image iyo sawir wanaagsan, sawiro guusha, sawiro si adiga imtixaanka ka keenay natiijada aad ku riyoonaysay. Laakiin intaan un iskama dhacayaan sawirasho oo kaliya ma ahane, marka hore waxaa la timid dadaal soo maaha. Marka hore waxaabaad akhrisay, wixii lagaa reebay waa ka soo baxday, waajibaadkaaga waa ka soo baxday, wax walba waa dhammaystirtay. Hadda waxaan sawiranayaa guusha sida aniga oo guulaystay. Haddaba sawiro sidii adiga oo guusha gaaray. Talaabada afaraad, qaado nasiinyo. Waa inaad si fiican u nasataa oo aad seexataa hurdo kugu filan habeenkii. Waa inaad seexataa, ha dhafrin. Aad ayay muhiim u tahay midaan. Waxyaabaha qofkeena ka dhiga nervous, waxyaabaha ka dhiga qofkeena inuu walwalo walbahaaro waxay tahay inuusan habeenkii seexan. Adigoo caawa oo dhan dhafarsan ayaad imtixaan gelaysaa, waxaad noqonaysaa energy malihid, xamaasad malihid, indhahaaga madoowayaabay soo gelaya. Waraaqda markaad soo qaadato saa u fiirisid, waxaa arkaysaa inaan waxba ka fahmaynin. Sababtoo jirkaaga wuxuu u baahnaa inaad nasiyo siisid, inaad nasatid oo aad hurdo fiican huridid. Haddaba habeenkii seexo, hurdo kugu filan, si fiican u seexo, ha ka walwalin imtixaanka. Talaabada shanaad, sirtu waa salaada subax. Aad ayay muhiim u tahay. Aniga nafsadeyda ku baroogeeyey, saaxiibo badan ayaan garanayaa nafsadooda ku baroogeeyey oo ku guulaystay. Haddaba imtixaanka haddii uu subaxii uu yahay oo aroortii aad gelaysid, subaxii soo kac. Habeenkii xilli hore seexo, salaada subax soo kac. Masaajidka ku tuko, haddii aad gabar tahayna gurigaaga ku tuko. Kadib marka aad tukatid, alle bari, alle weydiiso inuu ku siiyo deganaan, inuu ku fududeeyo imtixaanka. Aad ayay muhiim u tahay. Saameyn waxay leedahay aan runtii la qiyaasi karin.
hadaba barooge adaa arki doonee markaad tukatid oo aada alle baridid salaada subax waxay leedahay saameyn cajiiba. Waxaa arki doontaa in wax walba ay ku fududaadeen. Waxaa arki doontaa inaad dareentay xasilooni iyo deganaan. Haddaba sirtu waa salaada subax, yaysan kaa fakanin midaan. Talaabada lixaad, cun qurac fiican. Waa inaad si fiican u quracataa subaxii, weligaaga ha u gambinin quracda, waayo marka aad tagtid imtixaanka adigoon soo quracnin, jirkaaga energy ma lahan, jirkaaga awood ma lahan. Saa darteeda waxaad arkaysaa inaan si fiican u tarkiis u sameynin, focus u sameynin, oo aadan si fiican waxyaabaha usoo xasuusanin. Si fiican u quraca subaxii. Waan ogahay inteena badan way dhibaysaa qof in imtixaan lagu murugta waxay sumaan, waanba sheegnayba inaad iska joojisa walwalka. Haddaba si fiican u quraco, isteji adigoo jirkaaga energy leh, sidaas ku aad iskuulka ama jaamacadda. Talaabada toddobaad, waxa akhrinin imtixaanka ka hor. Aad ayay muhiim u tahay, waana qalad aynu sameyno inteena badan, soo ma ahan. Imtixaanka waxaa kaaga harsan saacad ama 2 saacad ayaa kaaga harsan. Waxaad la soo baxaysaa buuggii, waxaad fiirinaysaa waxyaabihii aad xalay akhrinaysay ama ay waxyaabaha dib ugu celinaysaa, soo ma ahan. Haddaba ma fiicno saas inaad samaysid, waayo midaasi maskaxdaada waxay ka dhigaysaa in macluumaadkii oo dhan way isdhex gelayaan. Waxyaabihii aad soo akhriday oo dhan waxay noqonayaan in waxa aad iloodid waxna aad xasuusatid. Haddaba ha isku furin adiga midaas, uma baahnin. Hadda wixii aad soo akhrinaysay waa soo akhrisay, waajibkaagii waad ka soo baxday. Hadda waxaan rabaa inaad fadhiisatid imtixaanka adiga oo wax kale iyo maskaxdaada ku mashquulinin. Marka hadda aad wax akhrisid oo furtid, waxaa arkaysaa waxyaabo ayaad akhrinaysaa. Hadhow su-aasha markay timaado waxyaabaha kugu soo dhacaya intii kale waa iloobaysaa, wax xasuusanaysaa oo kale. Intii hadda aad soo fiirisay su-aashaasi way ku daysay, ma xasuusanaysa. Haddaba waxa akhrinin imtixaanka ka hor. Buugga iyo waxyaabaha oo dhan, waraaqaha oo dhan guriga uga tag. Waxaad qaadata oo kaliya qalimaanta u baahan tahay, tartiib si degan. Wax kale dadka hadda aragtay tahay qof saaxiibtaada ama saaxiibkaaga wax akhrinaya, ha weydiinin. Waxaan garanayaa wiil saaxiibkayga saas samayn jiray, wallah imtixaanka wuxuu ka keenayaa natiijada ugu fiican, wuxuu keenayaa natiijada ugu sareysa. Sirtan waa midaas. Anaga halka aynu ku mashquulnahay, maxaa akhrinaysaa? Keen xagguu fadhiisanayaa, wax uu isku mashquulinaya ma jiraan, wuxuu sugayaa inta laga bilaabay imtixaanka. Marka la furo fasalka, wuu gelaya, wuu fadhiisanaya. Maanta oo dhan waxaa arkaysa uu iska faraxsan yahay, isaga qosli xagga iska fadhiya. Walwalka anagan, walwalka waxa keenaya waa midaas, walwalka waxa keenaya waa midaas. Markaan waxyaabahan ku mashquulno, stresska ayaa sii qaadaysaa, focuskaaga wuu yaraanayaa, soo ma aha. Haddaba sidaas samee, sida saaxiibkaygu samayn jiray samee. Waxba isku mashquulinin. Dhoola cadee waxaaga waa ishubtaa, waa isku kalsoon tahay, waxaaga waa soo akhrisatay, wax aad ka wawalaysid ma jiraan. Guligaaga waxa akhrinin, aamin samee tallaabadan, waad iisoo ducayn doontaa. Talaabada sideedaad, qor waxa aad garanaysid. Imtixaankii aad u fadhiisatay waxaad aragtay su-aalaha qaar inaadan garanaynin ama markaas aadan xasuusanaynin. Ha isku mashquulin, ha dul fadhiin maanta oo dhan ilaa aad kasoo xasuusanaysid. Maya u gudub midda kale, u gudub midda ku xigta. Waxaad ku bilowdaa mar walba midda aad garanaysid. Meeshaan fiirisirta ku jirta waxay tahay adiga hadda waxaad u baahan tahay maskaxdaada inaad wax ku bilowdid. Marba haddii aad bilowdid inaad wax qortid, aamin midda kale, macluumaadka kalena waa iska imaanayaan, si automatic ayay isaga soo dhacayaan oo u imaanayaan. Haddaba ha sugin ilaa aad middan ka keenaysid. May midda ku xigta u gudub, midda adiga ku fudud aad garanaysid jawaabteeda ku bilow. Marka aad qortid waxaad arki doontaa midda kalena inay timid oo aad heshay, oo hal mar maskaxdaadu way furfurmaysaa, macluumaadkii oo dhanna dib idaa usoo xasuusanaysaa. Haddaba qor waxa aad garanaysid, ha isku mashquulin waxa aadan garanaynin. Haddaba intaan waa 10 talaabo aan ku dammaana qaadayo haddii aad nafsadaada ku dabaqdid inaad imtixaankan ka keeni doontid darajo aad u sareysa. Haddaba waxaan ku rajaynayaa mar walba guul iyo farxad inaad ku noolaatid, imtixaankana inaad ka keentid kaalinta koowaad. Hadda aniga imtixaan ayaa isugaya, saa darteeda waxaan ka codsanayaa inaad ifasaxdid. So sidaas ma aha, imtixaan ayaa ii yaala runtii, ciyaar ma aha. Mahadsanid. توكل على الله في كل حين تجد عونه ثابتا قد ظهر.